filimku wuxuu ku bilaabanaya actorka Maharaja oo ku guda jira suuq bomba lagu gada lahaa gabadhiisa yarta isla markaana aan arkayno gaari weyn oo shishi lagu galay guriga halkaas oo ku dhimanaysa xaaskiisii ayna ka badbaadayso gabadhiisa yarta waqti dheer kadib waxaan arkaynaa Maharaja iyo gabadhiisa si farxad u wada nool ayna dhowraan markasta qasac qashin oo lagu magacaabo Kashmir kaasoo sabab u ah inay ka badbaado shirkii gaariga ahaa kadib gabadhiisa safar sport ay waracda saxaabteeda kadibna waxa ogaanayaan in Maharaja uu leeyahay raisli ama timajar markuu guriga ku soo noqday aan arkayno soo dhulka jiifa subaxdii ku xigta Maharaja wuxuu tagay saldhigga booliska isagoo uga sheekeynay taliya wixii ku dhacay inaan soo weeran saddex nin oo maaskar xiran ay dhaceen kana xadeen qasiga qashinka ee Kashmir oo u baahan in dib loogu soo celiyo booliskuna ay la yaabiyaan hadalkiisa taliya wuxuu wadiiyay in qasiga wax ku jira laakiin Maharaja wuxuu sheegay in waxba ku jirin ugu dambeyn Maharaja wuxuu ballan qaaday in lacag siin doono haddii uu keenay qasiga qashinka kadibna ay bilaabeen baaritaankooda iyagoo raadinaya halka Maharaja uu helay fariin ay u soo dirtay gabadhiisa dhanka kale waxa arkaynaa selfie saaxiibkiisa oo ku jiro dhacooda iyagoo ku cadaadinay qoyska inay sheegaan dahabkii lacagta meesha ay yaalaan markii dhacooda dhameystaan ay gubiyaan guriga muddo kadib selfie wuxuu yimaadaa gurigiisa halkaas ogaanayna inay u joogto xaaskiisa iyo gabadhiisa lagu magacaabo Amu kadibna aan arkayna in caagi qashinka uu guriga yaalo dhanka kale Maharaja askari u sheegay inaan booliisku waxba ugu maqnayn lacagtiisa uu iska dhameen balse Maharaja uu ka madax xadiga iyadoo arkayna markas inuu saldhigga joogo ilaa uu isku bedelay sidii shaqaale oo kale halkaas saldhigga loo baahan uu isaga qabto dhanka kale waxa la soo wacay selfie iyadoo qof uu sheegay baltimaameedkooda xiga sidii caadada ahayd ay dhacayaan guriga laynayana dadka ku noolaa subaxda markuu u soo laabtay gurigiisa uu arkay gabadhiisa oo dhaawac ku yaal aan hadda dib ugu soo laabanay saldhigga booliiska Maharaja weli wuxuu joogaa saldhigga isla markaana waxa loo sheegay dhab ahaantii wixii habeenkaas dhacay kadib markuu dhulka ka soo kacay Maharaja uu iimaanay baar isagoo u iimaanay kabalyeeriga uuna weydiinay gaariga uuna u tilmaamay qofka iska leh markii uu yimid uuna ninkii u sheegay in gaarigiisa mar hore laga xaday uuna helay isla markaana uu yimid ninkii ka xaday gaariga isla markaana ay isdagaalaan uuna garaacayo maadaama hore u xiray Maharaja uu weli meesha uu joogo uuna maqlay hadalkaas aan ogaanayna in tubta habeenkaas falka ay geysteen ay wateen gaarigaas kadibna Maharaja uu dabagalayo gaariga ilaa uu soo gaaro dhismo uuna weynayo isla waqtigaas ay soo weerareen rag uu hore u sii diyaarsaday uuna la dagaalamayo si xun oo garaacay ilaa mid ka mid ah uu dhirta ka bagoosto kadibna halkaas ay isku helaan ninkii uu si xun u garaacayo isagoo weydiinaya labadii kale meesha ay joogaan wuxuu u sheegay in mid ka mid ah uu joogo saldhigga booliska haddii uu awood u leeyahay uu soo ogaado din uu isku dayo inuu baxsado uuna si arxan daran u dilayo isagoo u sii sheegay in saldhigga aadi doono sidoo hadda u dilayna uu dili doono halkaas waxaan ka ogaanaynaa in sababta uu joogo saldhigga booliska ay tahay raadinta qofkaas dhanka kale boolisku ilaa hadda u xiraadinaya caagii qashinka iyagoona imaanaya meel lagu sameeyo biraha si loogu sameeyo caagii qashinka mid u eg isla markaana waxaa la dhameeyay caagii qashinka dhinaca kale selfie mi qoyskiisa waxay joogaan dukaanka dahabka si uu dahab qaali ugu gado gabadhiisa dhalashadeeda awgeed xaaskiisuna waxay kula talisaa inuu iska dayo katiinada qaaliga laakiin ka madax adeega aan hadda dib ugu soo noqona Maharaja ilaa hadda wuxuu joogaa saldhigga booliska iyadoo dib loo celinayo markii selfie ku jira diyaar garowga dhalashada gabadhiisa halkaas ay xaaskiisu u sheegay inuu garkiisa ka soo hagaajiyo kadib selfie wuxuu raadiyay timajaray ugu dambeyn ku soo galay timajaraha Maharaja wuxuuna ka dalbaday inuu timaha ka hagaajiyo isla markii selfie waxa soo wacay saaxiibkiisa isagoo u sheegay in joornaalka lagu soo qoray falkii ay sameeyeen xalay selfie uu u sheegay saaxiibkiisa inuu meesha iska joogo isla mar ahaantan selfie wuxuu arkaa in Maharaja maqlay hadalkooda markii selfie ku soo laabtay xafladda wuxuu la wadaagay saaxiibkiisa in ninkii timajaraha uu maqlay sirtooda waxaana isku raacaan inay ka soo takhalusi doonaan xafladda kadib daqiiqad kadib selfie wuxuu waayay katiinkii wuuna raadiyay laakiin wuu waaya halka arkayna Maharaja oo katiinka haya isagoo isku dayay inuu u geeyo maadaama selfie hore uu sheegay xafladda gabadhiisa uuna imaanayo xafladda markii selfie saaxiibkiisa ay arkaan Maharaja ciidan ka dambeeyay waxay u maleeyeen inuu isaga ciidanka soo kaxeeyay boolisku waxay bilaabay inay garaacaan selfie halka xaaskiisa isku dayayso inay difaacdo balse askariga wuxuu sheegay inuu yahay tuug dad badan uu laayay iyadoo muruqaas lagu jiro waxa baasalad ku jirta mooto la soo baxay selfie saaxiibkiisa wuxuuna xabad ku ridaa booliska isagoo dhaawacay askariga isla markaana boolisku way dilaan halka selfie ay booliska xaynay iyadoo xaaskiisa u sheegayso inaanay dib dambe u kulmi doonin isagoo si cad ka muuqato u eegay Maharaja una haysta wax kasta inuu ka dambeeyay aan hadda dib ugu soo noqona markii la sameeyay caagi qashinka taliye wuxuu wixii tuugahay uu yaqaanay isagoo ka codsanay inay aqbalaan inay soo xadeen caagi qashinka mid kastana uu diiday inay aqbalaan kadib waxa ogolaanaya askariga kadib taliye wuxuu saldhigga booliska isagoo ku amray Maharaja in qisada dib ugu soo celiyo isagoo samacada daaray si loo maqlo hadda Maharaja wuxuu nala wadaagay qisada dhabta ah oo dhameystiran habeenkaas markii gabadhiisu soo gashay guriga sida mafalaan ay u maqalso shanqar taasoo keentay inay soo weeraraan isla markiina askarigu afka qabto uuna dharbaaxa ka jaro halkaas waxaa ku soo biiraya selfie oo si xun u garaacaya iyadoo aan ogaanayno inay u yimaadeen si u dilaan Maharaja halkaas ay ku faraxmeeyaan ugu dambeyn ay ka tagaan markii Maharaja uu soo gaaray guriga uu arkay wixii dhacay si degdeg u geeyay isbitaalka isagoo dhakhtarka codsanay in loo badbaadiyo gabadhiisa in muddo kadib markii soo naxday waxay uga sheekeynaysaa wixii dhacay iyadoo ka codsanaysa inuu la kulusiyo ninkii waxaas dhan ka dambeeyay markii uu maqlay sheekada waa askarigu bilaabay inuu dhaha taago inuu bilaabay marmarsi kaga dhex baxo arrinka balse taliye wuxuu ku qasbay inuu diyaar garoobo bari jilinkasana sii diyaarsado kadib askarigu wuxuu wacaa selfie inuu la wadaagay wixii dhacay si barada selfie wuxuu sheegay inuu isaga isdabaro subaxdii markii caagi qashinka u keenay Maharaja uu askariga bilaabay jilinka beenta ahaa wuxuu u jiray sidii dhabta ahayd halkaas ayuu Maharaja ku ogaaday inuu helay ninkii saldhigga ka raadinayay muddadaas oo idil kadib taliye wuxuu fasaxay Maharaja inuu dilo aan ogaanayno in iyagu mar hore ay soo ogaadeen wax walba halkaas Maharaja si arxan daran ugu dilay askariga dabadeed Maharaja wuxuu raadinayay qofkii saddexaad isagoo weeraray dhismihii uu deganaa halkaas waxay yimaadeen selfie aynay dagaalamaan una dhex maray dagaal aad u weyn ugu dambeyn Maharaja ku adkaanayo balse aanu diraynin kadib selfie
wuxuu sheegay Maharaja inuu ku faraxsan yahay xanuunka uu geystay isla markaana hadda ay kala qabaan. Mar ahaantan waxa gudaha soo gashay gabadhii Maharaja si ay ballanteeda ugu fuliyo oo la kulansiiyay ninkii waxaasna ka dambeeyay iyadoo u sheegay Silfam inaan marnaba niyad jabin haddii uu nool yahay darteed uu nool yahay intaana ka tagin ay ku soo tuuro Soomaaliya ku jiraan dahab uu ku jira katiinkii hore ugu soo gaday gabadhiisii. Silfam wuxuu ogaaday inay tahay gabadhiisii taasoo sii xaqiijisay markii arkay nabarkii ku dhacay yaraanteeda oo ku yaal inuu bilaabay inuu yiro balse way ka tagtaa iyadoo dib loogu celinay bilowga filimka markaasoo Maharaja qoyskiisa u yimaadeen xaaska Silfam iyagoo wada katiinkii uu kaga yimid timajara balse xaaska Silfam ay diidayso una sheegayso inaanay doonayn taasoo keentay in xaaska Maharaja ka codsatay inuu bombal uga soo iibiyo dukaanka u dhow. Daqiiqad kadib markuu galay dukaanka waxa guriga la gaari weyn taasoo shil ka dhalisay markii Silfam uu yimid gurigiisa loo sheegay in hal gabar kaliya ka badbaaday aan la ogeyn halkay aaday. Maharaja wuxuu sheegay in gabadha ka badbaaday shilka ay tahay gabadha Silfam ayna tahay isla gabadhu hadda dhibaateeyay. Wadaba film wuxuu ku soo dhamaanaya iyadoo Maharaja gabadhiisa ay ka soo tageen halka Silfam uu isku soo tuuray dabaqa halkaas oo si niyad jab ugu dhinto.